golaha deegaanka degmada Ceyri Gaabo ayaa kala fadhigoodii 49 ay ku yeeshaan dawladda hoose ee magaalada Ceyri Gaabo waxa ay ku ansixiyeen 10 qodob waxana kala fadhigaasi goobjoog ka ahaa in ka badan 14 xildhibaan iyo sidoo kale maayirka magaalada Ceyri Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo waliba xogayaha dawladda hoose ee degmada Ceyri Gaabo ugu horeyna waxa halkaasii qodobadii ka soo baxay kala fadhigaasi ka akhriyay xogayaha dawladda hoose Saciid Cumar Cabi maanta ay tahay taariikhdu 8 bishii 1 2020 waxaa soo xirmay dhigaas oo ah kala fadhiga 49aad ee golaha deegaanka ee degmada Ceyri Gaabo shirkiisa wuxuu ku ansixiyay qodobada tan hoos ku qoran ee soo socda waxaa ugu horeeyay qodobka 1aad wuxuu ahaa warbixintii waxqabadkii 2019 qodobka 2aad wuxuu goluhu ansixiyay miisaaniyaddii 2020 qodobka 3aad goluhu wuxuu ansixiyay in la hagaajiyo bilicda magaalada iyo horumarkeeda qodobka 4aad goluhu wuxuu ansixiyay in laga saaro dhammaan xoolaha magaalada gudaheeda ku jira lana baabi'iyo dhammaan xeryaha iyo qalwooyinka xooluhu ay lahaayeen muddada ugu dambeysay ee la siiyeyna waxay tahay 18 bisha 1aad ee aynu ku jirno waa muddo 19 qodobka 5aad goluhu wuxuu ansixiyay in la dardar geliyo cashuurta daaraha hadday tahay liisamada hadday tahay dhulka bannaan ciddii bixin weydeena tallaabo laga qaado qodobka 6aad goluhu wuxuu ansixiyay in kor loo qaado nadaafadda iyo bilicda magaalada sida goobaha cuntada hudheelada maqaaxiyaha iyo wixii la mida inay ilaaliyaan bilicdooda nadaafadeed tan nafeed iyo tan hantida ay ku shaqeynayaan dhammaanba 7aad goluhu wuxuu ansixiyay in la dhireeyo magaalada waxaa goluhu ansixiyay oo qodobka 8aad in lala dagaalamo anshaxumada ku xun diinta islaamka iyo dhaqanka suuban dhammaanteed lambarka 9aad goluhu wuxuu ansixiyay la dagaalanka mukhaadaraadka sida qaadka waxaan leeyahay khamriga xashiishadda iyo wixii la mid a lambarka 10aad goluhu wuxuu ansixiyay meheradaha qaadka lagu iibiyo hadday tahay kabadhada hadday tahay maqsinada inay ururiyaan hadhaaga qashinka saaraana gaadhiga dawladda hoose ee qashinka waxaa reeban oo goluhu diiday in lagu qubo wadooyinka shaaracyada iyo laamiga lasoo dhigo qashinka hadhaaga ah ciddii lagu qabtana waxaa la saari doonaa ganax lacageed tallaabo sharciyana waa la waafajin doonaa haddii la yiraahdo in aan lagu qubi karin laamiga sida biyaha wasakhda iyo wixii la mid ah lagana ilaaliyo dhammaan si uu u badqabo laamigii aynu dhisanay ciddii lagu qabtana waxaa la saari doonaa ganaax kulul sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceyri Gaabo ee kala fadhigaasi goobjooga ku ahaa maanta waxaa soo xirmay golihii deegaanka shirkiisii muddada u socday qodobadii goluhu soo saareen oo qodobada u akhriyey xogayuhu oo goluhu si buuxda uu isugu raacay waxaan ku darayaa 2 qodob oo kooban sanadkan goluhu wuxuu u aqoonsaday degmada Ceyri Gaabo sanadkii nabadda iyo nadaafadda iyo bilicda gobolkani in badan waxaa lagu sheegayay amni xumo maanta gobolka Sanaag waa nabadgelyo arrintii degmada Ceyri Gaabo ka jirtayna way soo dhammaatay waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo hay-adaha inay mashaariicdii loo baahnaa ee degmadani xaqa u lahayd ay hesho maadaama wixii yaraa la sheegay meesha ay ka baxeen waxa degmooyinku isku dhaafay waxa weeye waa qurbajoog weeye waa inay soo maalgashadaan oo maalkooda geliyaan oo mashaariic fiican oo waddanka iyo dalka iyo dadkuba ka faa'iido inay keenaan baan ugu baaqaynaa dadkaalin ay soo xidhmayo kalfadhigii golaha deegaanka 49aad ee degmada Ceyri Gaabo maalintaasi si gaar ayayn ugu suntan tahay waayo 2020 waxaan u aqoonsanay maalinta bilicda iyo koruqaadka iyo nadaafadda gobolka iyo horumarkiisa godaxdii yareed way naga go'day
aan waxaan u baahanahay dadweynaha degmada Ciirgaabo ku nool iyo nawaaxigeeda inay haddana iyagu nagala shaqeyn kor u qaadmayso inaynu miyi joogno iyo inaynu magaalo joogno waxa u dhaxeeya sidaynu u isticmaalo nadaafadda magaalada iyo iskaashiga magaalada iyo miyiga waxa lagu kala garto waxaan ka nuglaado lagala shaqeeyo sidii aynu xoolaha miyiga isaga saari lahayn si ay inoogu kala socdaan miyiga iyo magaaladu gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ciirgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Ciirgaabo oo u guntan meeshan inay wax noqoto ama hagaagto wixii sanadkan tagay la soo qabtayna waa ogtihiin hadday laami tahay iyo hadday dhisma tahayba hawl badan baa la qabtay haday iyo haday gaadi tahayba waxaan rajaynaynaa sanadkanna dardar cusub oo golu isagoo isku duuban maadaama waqtiga iyagii dhow yahay inaanu gallo oo ka tagno Ciirgaabo oo qurux badan waxaan dadweynaha ka rajaynaynaa inay nagu raacaan aanan nagu dhibin hawshaasina fusho cabdiraxmaan axmed elser star tv Ciirgaabo معروف كونستراكشن ريال استيت معروف كونستراكشن با دسمها كلا دوان بيلان وانا كوغو كافيدو كرينتا غريها او عن معروف كونستراكشن waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ciirgaabo waxaadna ka helaysaa dhisida dhismayaasha fooqiyada bangalooyinka guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kasta yihiin waxayna kugu naqshadeeyaysaa kuguna dhisaysaa hababki ugu dambeeyay ee casriga ah معروف كونستراكشن ريال استيت waxaad sidoo kale ka helaysaa kreenta guryaha goobaha ganacsiga iyo wixii lamida sidoo kale waxaad halkaasii ka helaysaa injineer qabilsan la talinta dhismayaasha aan idin tilmaamay macruuf construction real estate waxay ku taalaa dhinaca galbeed ee aflax supermarket ama kasoo horjeedka makhaaxida shaxan wixii intaas dheer ee faafayna fadlan kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda